daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furan daawararka ugu dambeeyay rag ka tirsanaa ciidamada saraakiisha ama dableyda magaalada muqdisho ayaa laba gabdhood oo walaalaha isla markaasina bajaad saaran aad u xasuuqay halkaasina rasaas xoogan ku furay bishii sagaalaad ee sanadkani hase ahaatee maxkamadda ayaa lasoo taagan dembiilayaashan dhagar qabayaashan ayaa iminka cadaaladda la farsiinaya ma ahan shabaab hase yeeshee shabaab oo keliya maxkamad lama saaro ciidamada markhaansan ee sida bareerka ah u disha dadka shacabka soomaaliyeed ayaa iminka maxkamad la saaraya maxkamaddii ciidamada oo xukuntay askar loo haysta dil ay iyo dhaawac ay u geysteen laba gabdhood oo walaalaha islamarkaasina bajaaj saaray xasan muuse warsame iyo xasan xuseen maxamed ayaa loo haystaa in ay bareer aha ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj ay maraysay bar kontrol oo ay ku qornayd oo ahayd bishii sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno xasan muuse warsame iyo xasan xuseen maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliiska waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la wareegay hay-adda baarista ee dembiyada ee soomaaliya hay-adda dembi baarista booliiska CID-da ayaa kusoo wareejisay labada eedaysane xafiiska xeer ilaalinta waxa uuna xafiiska weydiistay maxkamadda 15-kii bishii sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe ee garsuge ahaan halkaas ay ugu sii sugaan xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyey labadan eedaysane baaritaano dheer kadib 16-kii bishii tagtay waxa ayna maxkamadda weydiisteen in ay la mudeeyo dacwadda qaadista xasan xuseen maxamed iyo xasan muuse warsame oo loo haysto dilka marxuumad astar axmed cabdulle iyo dhaawaca dhibane faaduma axmed cabdulle oo laba gabdhooda walaalo ahaa oo maraya agagaarka isbitaalka masaarida ee degmada hodan hase ahaatee halkaasi rasaas xoogan ee oodda kugu fureen ayagoo aada u marqaansanaa isla markaasina raggaana u jeedaan oo ah dhallinyaro ayaa labadaas gabdhood midna ay ku dhimatay midna dhaawac noqotay 5 kadib ayay maxkamaddu ballamisay dhagaystayaasha dacwadooda maxkamadda ayaa ugu horreyn u jeedisay eedaysanaha loo haysta labada eedaysane waxaana fursad loo siiyey in ay ka jawaab celiyaan falka loo haysto waxaa la yidhi dable booliis xasan xuseen maxamed oo ka jawaabay eedda loo soo haystay ee dilka iyo dhaawaca oo u geysteen gabdhaha walaalo ahaa ee bajaajka wada saarnaayeen ee maxkamadda uu sheegay in ay si wada jir ah xabadda u rideen isaga iyo eedaysanaha labaad ee maxkamadda hortaagan hase ahaatee waxay noqonaysaa ciidamadii kale oo iminka maxkamad lasoo taagayo maadaama mararka badan lagu bartay dhibanayaal ama dhagar qabalayaal shabaab ah isla markaasina xasuuq ba-an geystay oo maxkamadda dacwad ku furta ama maxkamadda dil toogasho ah iyo xukun deg deg ah ku riday hase ahaatee ciidamada naftigooda ee sida bareerka ah u dila shacabka soomaaliyeed ayaa ayagana loo aabayeelaynin sidaa u jeedaan waa wiilo dhallinyaro ah isla markaasina mustaqbal sugaya hase ahaatee ciidanimadoodii ayagoo markhaansan ayay xabad iska fureen laakiin waa la qabtay oo walala xisaabtamaya ayagana maanta jeelka ayay leyntu ka cadayaan hase ahaatee waxaaba laga yaabaaba qaarkood ama inaan dil toogashaa lagu xukumo dhinaca kale dowladda kenya oo shaacisay saraakiil badan oo loogu dilay weerarkii shalay mandeera sida aan tabinay 10 sargaal ayaa la sheegay in halkaas ku dhinteen dad shacabna ay ku jiraan dowladda kenya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay weerarkii dagaalyahanada ka tirsanaa al-shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socday nawaaxiga magaalada mandeera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi kenya saraakiisha ammaanka oo ka hadlay weerarkani ayaa sheegay in lala beegsaday weerarka gaari ay lahaayeen shirkadda madiina isla markaane ay la socdeen 54 qofood sida ay sheegeen dhankiisa guddoomiyaha gobolka wajeer ee kibara oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in 7 ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen saraakiisha booliiska kuwaas oo uu sheegay inay ku sii jeedeen shaqadooda sidoo kale wuxuu tilmaamay in kuwa kale oo soo saarnaa gaariga ay ka badnaayeen waxaa la yidhi ay ka badbaadeen weerarkaasi kadib markii ay ka boodeen daaqadda sida uu hadalka u dhigay guddoomiyahaasi kibara master kibara ayaa intaasi ku daray in kooxda weerarka fulisay ay toogateen dhammaan dadkii aan muslimka ahayn ee baska la socday islamarkaasina waxaaba la leeyahay khasaarihii waa uu ka badnaa al-shabaab ayaa dusha u ridatay weerarkani waxaana uu sheegteen in ay ku dishay dad kristaan ahaa oo qaarkood ay ka tirsanaa sirdoonka kenya iyo shaqaalaha dalkaasi ayaa lagu yidhi ma ahan markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan ciidamada kenya lagu laayo waqooyiga bari dalka kenya waxaana gobolkaasi marar badan weeraro ka fuliya ururka al-shabaab isla markaasina jidgooyo u galo se ahaatee halkaasi ay ku dilaan saraakiil ciidamo iyo dad shacab oo kenyan ah
shabaab ayaa inta badan caadaysatay inay jidgooyo u galaan meeshaasi sida inta badan warbaahinta lagu arkay. Hase ahaatee iminka dhinaca kale haddii aan u wareegno dowladda Imaaraadka Carabta, wasiirkeeda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ma doonayno inaan isku dhacno Soomaaliya. Wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargash ayaa sheegay in dalkiisa uusan raadinaynin inay isku hor yimaadaan dalka Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay 8 Abriil ee sanadkan qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka Imaaraadka, kaas oo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase yeeshee, Gargash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaabka ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ku wadaagi karaan diblomaasiyad, annaga ma rabna oo yiri ma raadinayno isku dhac, ayuu yiri wasiirkaasi. Xaaladda waa mid u baahan diblomaasiyad, taasi oo nagu jihayn karta wiri xal siyaasadeed akhli gal ah, nabad ah, islamarkaana la joogteeyo oo la joogteyn karo, ayuu yiri wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo soo xigatay wargeyska Haan ee kasoo baxa dalkaasi. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo uu shalay Muqdisho ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alhamadi. Kulankani ayaa ahaa kii ugu horeeya ee muddo dhex mara xubno sare oo ka kala socda labada daltan iyo markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal ee markii hore ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto dowladda Qatar ayaa ka sii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8 Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo Imaaraadka ay soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isla markaasina halkaasi khilaafku sii xoogaystay. Toddobaad kadib 15-kii Abriil 2018-kii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir ah muuqda oo ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbali la safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalkaasi Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo la magacaabay 6 bil ka hor, hase ahaatee ilaa iminka aysan aqoonsanin dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba, hadalka Gargash wasiirka arrimaha dibadda iyo kulanka Cawad iyo Alhamadi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhowaansho labada dal ah. Hase ahaatee waxaa la leeyahay inuu xiriirka si fiican u sii wanaagsanaado ayaa laga filayaa. Dhinaca kale, askari Sacuudiyaan ah oo dalka Mareykanka tababar u jooga ayaa xasuuq ba'an ka geystay halkaasi kadib markii qoray uu qabsaday isla markaasina saraakiil Mareykan halkaas ku toogtay. Sacuudiga iyo ciidamada Mareykanka ayaa iminka isku tafaxaydan. Askar ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga oo tababar u jooga dalka Mareykanka ayaa toogasha uu ka fuliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee Mareykanka waxa uu ku dilay 3 qof oo ka tirsan ciidamada, isla markaasina halkaasi ku sugnaa. Toogashada oo ka dhacday fasalka ku dhex yaalla saldhigga oo ku yaalla magaalada Pensacola ee gobolka Florida iyo dalka Mareykanka waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 3 qof oo ay ku jiraan 2 booliis oo ku soo baxay weerarka markuu dhacayay. Ninkan weerarka geystay ayaa magiciisa lagu sheegay Muxamed Saciid Al-Shamrani, halkaasi tababar u joogay. Barasaabka gobolka Florida Ron ayaa xaqiijiyay in qofka toogashada geysta uu ka yimid dalka Sacuudiga. Waa ay cadda huyri inay jiri doonaan uru su'aala badan oo ku saabsan qofkani ajaanibka ah ee ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga oo dalkeena u joogay tababar, ayuu yiri duqaasi oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi. Waa ay caddahay in dowladda Sacuudiga looga baahan yahay inay wanaajiso dhibanayaasha, waxaana filayaa in deyn badan lagu leeyahay, ayuu yiri barasaabkaasi. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa telefoonka uu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku cambaareeyay toogashada, waxaa sidaasi warisay wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ee ISBA lagu magacaabo. Boqorka wuxuu xaqiijiyay in dembiilaha geystay dembiga aadka u xun uusan matalin shacabka Sacuudiyaanka ah, ayay tiri wakaaladda wararka. Taram ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ah ee ku yiri Boqor Salmaan wuxuu tacsi u diray una damqaday qoysaskii iyo saaxiibadii dhibanayaasha lagu dilay laguna dhaawacay weerarkaasi. Goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa loo ogol yahay oo keliya inay qoryo ku haystaan dadka sugaya amniga, mana cadda sida ninka weerarka u fuliyay uu qoriga ku helay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay baarayaan haddii weerarkani uu xiriir la leeyahay ururka argagixisada ee ISIS.
lix qof oo kale oo Sacuudiyaan ah ayaa lagu xiray meel u dhow goobta uu weerarka ka dhacay. Saddex ka mid ah dadkani ayaa la arkayay ayagoo muuqaal ka duubaya dhacdadani. Weli ma cadda haddii lixda qof ee la xiray ay sidoo kale ahaayeen arday ka tirsan fasalka ay toogashadu ka dhacday iyo inay xiriir la leeyihiin ninka weerarka geystay, isla markaasina saraakiisha halkaasi jooga xasuuqay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa inoo soo socdo wararkii ugu dambeeyey Xiise Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo marba marka kasii dambeyso weerarkiisa la soo baxaya, isla markaasina isdifaacaya, iyo culimada oo shalay jimcaha aheyd kusoo wada qaatay dhammaan khudbadahooda ayaa waxay ku ridaynayaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur. Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo soo dhankiisa isdifaacaya ayaa mar kale iyo mar saddexaad waxa uu leeyahay, aniga xadiiska rasmiga ah ma aanan beenin, laakiin culimada qaar iyo axaadiisyo kale oo faalsa ah ayay jawaab ku watan ayuu leeyahay. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog.